deegaanka dowladda Puntland Axmed Garaash runtina waxaa kaloo aada u soo dhoweynaynaa xubnaha kala duwan ee gobollada ka yimid ee urur ka mid ah oo waqti badan soo maray qayb ka mid a ay 8 maalmood joogeen oo hotel jifeen ee guryahoodii caruurtooda ka soo tageen runtii maanta aada iyo aada baan u faraxsannahay dhammaan guddiga guud iyo guddiga maarata boorkaba muhiimadeennadu waxay ahayd fikirkayagu inaan helno oo xafiis ay leedahay hay-addu kaasoo lagu qabto shaqooyinka shirarka maamulka guud uga baxda kirada iyo lafteeda inaan ka fikirno inay jiritaanka ururka uu ku tirsan cidna uu noqdo urur soomaaliyeed oo xora asagoo dakhligiisa subsada cagiisa ku istaaga runtii aada iyo aada baan ugu mahadcelinaya madaxweynaha kasoo qaybgalkiisa oo nagu soo booqday waan uga mahadcelinayaa dhammaan ka shaqaybgalayaasha mediahuna qayb weyn uu ka yahay oo qayb naga mid a oo qaybta noogu ballaarana aada iyo aad baan wax soo dhowo madaxweyne bismi illaahi raxmaan raxiim guddoomiye faysal ee hay-adda boorka ina laala inta xubnaha kaa 99-kaas laynoo sheegay oo saxaafadduna waa ku jiraan baa la yidhi iyo inta kale aan ka mid ahaynba xubnaha dee cidda niima maba jirto dowladda waay 10-kii baa ku noqday igu dara haddii lay ogol yahay shuruucdii ogoshahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo dhagaxdhiga kan muhiimka ah runtii oo hanti ay maanta leedahay hay-addu aynu ku dhagax dhigayno aada iyo aada baan ugu faraxsanahay waxaan u mahadcelinayaa ina laala inta kasoo qayb gashay ee ka qayb qaadatay ina laala inta ku bixisay effortkooda iyo lacagtooda iyo waqtigoodaba aada iyo aada baad u mahadsantihiin waa ka xumahay waxay ahayd hay-addu waa hay-adaan aqoon u leeyahay waa hay-ad ah dimuqraadiyaddan la sheego waa hay-ad ay ka soo baan qabaa oo weliba ay waxaan isleeyahay Puntland iyo Buunsa kee dimuqraadiyaddan lagu faano tee ku horreysay ama dee mar haddii hay-addu ka kooban tahay bulshadii oo dhan ama bulshada Puntland ka horreysay oo laga bartay iyada waayo dhowr doorasho baan soo joogay oo si fair of xalaal ah u dhacay haddana annana waxaanu haddii aan la yidhi waxaa sida madaxweynahaba aada ka maqasheen xisbiyadeennii badnaa iyo howlihii ay jeclaan jireen aada wadi jirteen baynu haddii aan baraye islaantii waa waxay tidhi berigii dowladdii hore miya waa iyo dowladdii dambe marsay jamhuuriyadda dimuqraadiyaas baa la odhan jiray mogti jamhuuriyadda soomaaliya waxaan kaa soo marsaa tii dambe jamhuuriyadda dimuqraadiga maas tiri oo reergiisi malaase howatio dimuqraadi baa loogu daray marka waa Buunsa hoy noo heshay free ay leedahay marka dardargelintooda haddii aan la yidhi aada baan ugu rajaynaa way ahayd runtii way ahayd intay saa u dadaaleen inay helaan dhul dhowryo oo kan lahaa dowladda loo waxay ma aqaan sida loo waayay waa aada bay u way mudan yihiin runtii way mudnaayeen mar haddee ummaddii odhan ka kooban yihiin insha allahna waa heli doonaan mid kasii weyn bay heli doonaan maqabaa way ka qaab qeyan doontaa dowladda wixii karaankeeda wixii kaga aadan haddeeba ku ran yahay haddaanu isla noqonno madaxweynahan war waa ka warqabaabaylata wixii kaga aadana awooddeeda ah wuu ka qayb qaadan doonaa waxaan kale oo kuwa kan international communitynow hadigoon markayna waxaynayaanba waxay sheegaan bulshada rayidka ahi waa inay ka mid tahdo saa tahay bulshada rayidka ahi timi oo halkaas ay keensteen wixii ay u qabanayeen waa inay qabtaan wuxuuda haddaana afka iyo isku dirahay bulshada rayidka ahi waa inay ogaataa waa inay ka qayb ahaataa waa inay sideen ahaataa marka waxaanu iyana u jeedinaynaa wixiinu afka yay noqone halaydinka arko bulshada rayidkaa saaad u qiimeynaysaa aada iyo aada baad u mahadsantihiin waana ku duceynaa guri barakaysan allah inooga dhigo aada baad umahad salaamu calaykum waraxmatullah